والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد أيها الإخوة، waxaan ka hadli doonnaa mowduuc kooban oo ku saabsiisan thimaaru liimaani fi lxayaa, iimaanku midhaha uu nolosha ku leeyahay. nicmo alla bixiyo subxaanahu wa tacaala dunida korkeeda iimaan baa ugu qaalisan. ilaahayna wuu ugu manno sheegtay dadka muslimiinta ah. iimaankaasi waxaynu wada naqaanaa aakhiro inuu raad weyn leeyay oo ah waxa qurhe lagu badbaadaya maalinta qiyaamaha. ciddii aan ariiqaa raacinina inaanay janno gelin. innahu man yushrik biاllaahi faqad xaram, qofkii ilaahay u shirig yeela naar buu waajibsaday ama janno waa laga xaraam yeelay. laakiin aakhira waa hayb. adduunkan aynu joognu raad ku leeyahay. haddii uu raadkii adduunka midhihii laga rabay iyo muuqaalkii laga rabay inuu xaqiijiyo hore loo arki kari waayo, waa wax shakiya naxdin kugu beeri kara. himaarta adduunka uu ku leeyahay iimaanku fardiga ama qofka muslimkaana way ka muuqataa, jamaacada ama kooxda ama bulshada muslimkaana waa ka muuqataa. himaartaasi rabbi uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala wax ka midaynu tilmaami doonnaa. dabeetana maxaa sababay qaarkeed haddii la waayey in la waayeynu tilmaami. ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy waina allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraaطin mustaqiim. waina allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraaطin mustaqiim. rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuuniyaa kuwa mu'miniintaa jid toosan. yacni iimaanku hadday dadku rabbigood rumeeyaan oo raacaan, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuuniyaa jidka toosan. nolosha bini aadamku waxa maadada ku shaqo leh caqligu ku isticmaalaa. laakiin waxaa jira as'ilat alxayaa ama life questions aanu weligii ka jawaabin, awoodna u lahayn. 4500 sano wax ku dhodhow ayaa maanta qoran filosofigii falaasafada caalamku ay ka tageen. welina jawaab saxa lagama hayo. su-aalaha ah maxaan u noolay, xaggaan ka imi, xaggaan ku socdaa, maxaa dambeeya, why am living here, maxay noloshu tahay. in philosophy answer ma leh. xaqiiqadu waa taa. cidda jawaabta qurhe xaqaa ka bixisay waa rabu الsamaawaati wاlard. walidalik baa bini aadamku in badanoo ka midi wuxuu gartay waxa uu ka shaqaynaya waxay tahay. yacni microfonkan horkayga yaalla waxaa la gartay maxaa loo sameeyey. haddii la garan waayo wixii loo sameeyey qiimo ma leh. haddaan la garanayn si loo isticmaalo iyo wixii loo sameeyey qiimo ma leh. wuxuu qiimo ku leeyahay in la garanayo waay loo sameeyey. insaanku hadduu garan kari waayo waay uu dunida u joogaa, muxuu u nool yahay, qiimo ma leh. walidalik bay falaasafada qayb ka midi existenska kuwan aaminsan falasafat alwujuud waxay ku tilmaamayaan waa cabad ama waa dheeldheel dunida korjooggoodu. qisada dheer ee macruufka ee filosofkii faransiiska ugu dambeeyey, islaantiisa xaaskiisa oo qosalayoo arkay, markaasuu midi geliyey, wuu dilay. kadib buu la hadlay booliska ninkii haystay. wuxuu yidhi waxaan dilay haweenaydii aan qabay ee boolisku shaqadiisa ha qabsado. waa akbar filosof cahdigaa noolaa wakhtigii Descartes uu madaxweynaha Faransiiska ka ahaa.
waxaa la isweydiiyey caqlu faransa ayaa xaaskiisii dilay maxaa la sameeyaa madaxweynahay gaadhay oo giskaadha waxaa la yidhi balbaadho horta ninkan wixiisa suu wax yahay markay boolisku wax weydiiyeen waxaa ka soo baxay inuu ninkani caqligiisa qabay wax dhibana aanay haysanin laakiin waxa qura ee ku kalifay uu tilmaamay noloshu buu yidhi waa dagaal aan gebagabadeeda garanayo nolow waa dhimanuun wax ka dambeeyaana ma jiraan markaa waxaan arkay buu yidhi xaaskaygoo qoslayso waxaan is idhi buu yidhi wakhtigay ugu farxad badnayd haatan ha ka baxdo ha dhaafto that's why aan u dilay buu leeyahy waayo ciidanka lama geliya buu leeyahy haddaad og tahay ciidankaagu inuu jabayo ilowba inuu jabayo dagaalka qiimo male buu leeyahy inaad dagaalantaa in la sii noolaadaa qiimo male buu leeyahy mar haddaan ogahay in la dhimanayo wax ka dambeeyaan aanay jirin saa daraaddeed buu leeyahy baan islaantii u dilay faransiisku waa isu tageena madaxweynahoodii wuxuu yidhi waxaa ceeb ku ah france inay caqligeedii xidho ee musaxa caqliya ha la geeyo buu yidhi clinic maskaxeed ha la geeyo meelaha la iskaga hayo wax kaloo la sameeya la garan maayo yacni mataahaad wareer buu dunida kaga sugan yahay qofka aan mu'minka dhabtaa ahayn ilaahay markaa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala waina allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraaطin mustaqiim ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam nolosha mataahaadkeedoo dhan ama lumisteedoo dhan baa ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka ah jid ugu bixiyey uu muطma'in ku noqdo walidalik baa ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum اlamnu wahum muhtaduun baa rabbi yidhi subxaana wa tacaala kuwa iimaan laga helay oo aan iimaankooda ku dheehin ama ku marin ama ku qasin bidulmin dulmigu halka kan shirki baa loo jeedaa gaalnimo aan dhex gelinin ulaa'ika lahum اlamnu baa ilaahay yidhi kuwaasaa nabadgelya u sugnaatay nabadgelya waxaa ugu fiican nabadgelyadaad naftaada ay degantay xasiloontay aan warwariyo walbahaar aanu ku haynin aan buufis kugu dhicin ilaahay wuxuu leeyahy kuwaasi amni daakhiliya amni nafsiya iyo amni khaarijiyaba way leeyihin psychologically bay dad degan yihiin xasiloon qofka alqadaa walqadar rumaysani duniduba problem kuma hayso maadaama uu rumaysan yahay isaga waajibaadkii saaraana inuu la yimi qadaha iyo qadarka ilaahina subxaana wa tacaala in rabbi maamulo qofka rumaysan dunidani inay ilaahay gacantiisa ku jirto isagu uu maamulo dhib kuma hayso marka lan yusiibanaa buu taagan yahy waxba na asiibi maayaan ilaahay intuu noo qoray mooyaane idan waa muطma'inu اlqalb ilaahay wuxuu ku tilmaamay wahum muhtaduun iyagaana hanuunsan saa awgeed baa ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa aniga hanuunkaygaasi cidda raacda baa rabbi leeyahy subxaana wa tacaala laa yadil ma lumo ma dhumo fi dunya walaa yashqaa ma kadeedma baa ilaahay leeyahy kadeed iyo dhibina ma qabsato ee waa qof garanaya waxa uu u nooliyey garanaya meesha uu ku socdo garanaya aakhirada dambaysa garanaya ariiquu u mari lahaa qofka bini aadamka ah haddii inta la qaado saxaaro cidlaa lagu dhigo oo aan tilmaanba lahayn waad isku daba wareegi dhanaad u socoto garan maysid waayo xaggaana ciidunbaa xigta xaggaana ciid baa xigta dhan walba ciid baa kaa xigta waa saxaara aan lahayn tilmaan waxaad calaamaatulhuda aan wadanin qofka bini aadamkii markuu diin la'yay waa noocaasi waa qof saxaaro taagan nololeed oo aan garanaynin muxuu u nooliye muxuu halkan ka qabanaya dunida korkeeda miyaad cuslaynaysaa mise qiimaad ku leeday maxaad u nooshahay haddaad garan weydo tiihi baad ku sugantay ilaahay wuxuu kaloo qur-aanka ku tilmaamay iimaanka iyo hidaayadaasi inay keenayaan xayaatun طayiba man camila صaalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu
xayaatan طayiba ilaahay wuxuu leeyahy ciddii camal wanaagsan samaysa lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaadee jendarkiisu wuxuu doona ha noqdo wa huwa mu'min isagoo mu'min ah camal suuban ayuu sameeyey isagoo mu'minna ah kaa ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa falanuxyiyannahu adawaatu tawkiid baa laysugu geeyey laam iyo nuun iyo falanuxyiyannahu noolaynee oo noolaynee oo noolaynee baa ilaahay leeyahy xayaatan طayibatan nolol fiican baanu kaa noolaynaynaa baa ilaahay leeyahy subxaanaه wa tacaala nolosha fiicani sideedaba ma aha waxa gacanta bini aadamka ku jira how much you have intaad gacanta ku haysataa ma aha nolosha fiicani nolosha fiicani waxa weeyaan intaad iimaan haysataa intaad degan tahay intaad nolosha xasilooni ku qabtaa intaan warwar iyo walbahaar ku haynin intaad psychologically qof degan oo xasiloon tahay saxaabadii nebi maxamed waxay noolaayeen iyagoo qaarkood wax la cuna baan haysanin bale nebi maxamed baa noolaa axadu saxaaba baa nebiga u yimi oo gaajo ka cabanaya wakhtiyadii hore ay nolosha ku adkayd ee ay hijroodeen markaasuu beerka marada ka qaaday isagoo dhagax ku xidhan nebiguna calayhi salaatu wasalaam beerkuu marada ka qaaday wuxuu tusiyey isagoo laba dhagax isna xidhan yihi waa nebi maxamed oo laba dhagax xidhan gaajo daraaddeed laakiin nolosha rasuul alla soo dirto ahliyaya buu ahaa nolosha qof mutma'in ku ah buu ahaa nolosha adduun waa dadkii wax ka bedelay qaadada u ahaa cid aan xasiloonayni wax ma bedesho ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kuwa kani iimaan iyo camal saalixa ciddii laga helaa nolol طayiba ayuu leeyihi ciddii laga waayaa iyadu maxay leedahay ilaahay baa wuxuu leeyahy waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma waman acrada can dikrii aniga xuskayga cidda ka jeesata baa ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala faina lahu maciishatan danka nolol cidhiidhiya buu leeyihi nolol cidhiidhiya nolosha cidhiidhigii waa maxay waa in bini aadamku maalan inuu geerida nolosha ka jeclaado isagoon wax ka horeeyana garanayn ka warran maanta adduunka aynu ku nool lahay siiba western society-ga oo wax haysta dhaqaale haysta dadka ugu badan ee isdila waa dabaqadda sare maaha aطabaqa alkaadixa wax mahaysatada maaha dabaqadda ugu badan ee suicide-ka samaysa waa injineerada dakaatirada looyarada iyo waxa ka sii sarreeya aطabaqa alwusta middle classka iyo inta ka sarraysa isdisha bale waxaa la yidhaha dowladaha yurub ka midaba waxay garan weyday dadku muxuu isu dilayaa maxaa nolosha loo nacay qof bini aadam inuu geerida nolol ka doorto waayu tan u nacay isagoon meel kalena wax ku ogeyn waxay yidhaahdeen waxaynu u baahannahay si bal mushkiladdan xalkeeda loo raadiyo in dadka questionnaire la siiyo oo la weydiiyo qof waloo isdilayaaba sababta uu isu dilayo xoolahan iyo deymahan lagu lahaa iyo waxaan dhaqaalaana si xal loogu heli karo dadka ha la weydiiya bay yidhahdeen questionnaire ha la weydiiyo ah maxaa isu dilaysaan laakiin see loo garanayaa de ka isdilaya kaan isdilaynin dowladdu go-aan bay qaadatay ah inay iyadu samayso meel la isku dilo baarlamankii dowladda wuxuu qaatay in la sameeyo dowladdii waxay qaadatay meel la isku dilo inay dowladdu furto oo qofka lagu caawiyo inuu isdili karo lagu caawiyo qaabka la isu dilay ugu fudud inuu maro laakiin ay ka horrayso markuu qofku yimaado questionnaire in loo dhiibo oo laga qaado bal waxaan uu ka fakerayo iyo sababta keentay inuu isdiliyo waxaan in laga buuxiyo loo caqli celiyo haddii uu aqbali karayo in la yidhaahdo war noolo waa dhimanin hadduu se diido loo sahlo sida ugu fudud ee markaa nafta uga bixi karto ee ugu alamka yar ugu dhibta yar leh inuu isu dili karo dowladdu meeshii bay furtay questionnaire-radii baa la buuxiyey dadkii baa waday dadkii waxay noqdeen tiro aanay dowladdu filaynin waddankiiba qayb dhan oo ka mida kuyuu u gashay
masalakii dadka lagu biraynayey meeshii dadka lagu gowracayey kiyuu baa loo galay dabeetana dawladdii way gilgilantoo dib baa loo fadhiista waxaa la yidhi dhaqsa ha loo xidho wixii dhimanaya ha dhintaane waxba yaan kuwa shaneer dambena la weydiinin waay dadka kani iyagoo dhaqaale haysta oo tujaara oo injineera ah oo maxaa la yidhaha looyara ah oo dhakhaatiira oo hanti leh oo aqoon leh oo laga yaabo waddankooda qaadada hogaamisa in badanoo ka midi inay yihiin waay ay isu dilayaan ama ay u jecel yihiin inay nolosha ka baxaan oo draggaasi cabbaan waxay leeyihiin alxayaat ayiba dunida bay leeyihiin dadka isugu isdil yar ee la hayo waa dadka muslimiinta ah recordkoodu waa below zero waa waxaan jirin buu ku dhow yihi ilaahay baa u ballan qaaday man camila صaalixا min dakarin aw unhى wahuwa muؤmin falanuxyiyannahu xayaatan طayiba baa ilahay yidhi kii ka jeestana ilahay wuxuu leeyay waman acrada can dikrii faina lahu maciishaةa danka wanaxshuruhu ywma alqiyaamati acmaa nolol cidhiidhiya baa alle u tilmaamay waa ilahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa alaa bidikri اllaahi taطma'inu اlquluub ilaahay xuskiisaa bini aadamka qalbigiisa ku degaa qodobka saddexaad aan tilmaamayno qur-aanku wuxuu tilmaamayaa hadday dadku mu'miniin dhaba noqdaan in ilaahay hiilkooda garab taagan yahay allahu waliyu aladiina aamanuu ilaahay baa u weliya oo muciin iyo nasiir u ah ku u gargaaro noqonaya aladiina aamanuu rabbi subxaanah wa tacaala qur-aanka wuxuu tilmaamayaa nebi meeshii loo diray intuu ka tegey dabeetana bad fuulay baddii doontuu fuulay laga tuuray xuutad ama nimiri weyl uu liqay kadibna nimiriga calooshiisii ka tasbiixsanayey oo lahaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin ilahay wuxuu ina leeyahy faاstajabnaa lahu wanajaynaahu min algham waanu ajiibnay baa alla leeyahy subxaana wa tacaala yeedhiisaasi waxaananu ka badbaadinay murugadii iyo warwarkii haystay baa ilahay yidhi subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo de kaasi nebi buu ahaa rasuul alla soo dirtay buu ahaa dadkii qaadada u haye ugu sarreeyey buu ahaa si aan warkaasi u iman aayadda ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey wakadalika nunji lmu'miniin baa ilahay yidhi wakadalika sidaasoo kale ayaanu nunji lmu'miniin baa ilahay yidhi kuwa mu'miniinta ana aanu u badbaadinaa qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadku haddii iimaan iyo alla kacabsi rasmiya laga helo ka bulsho ahaan in ilaahay subxaanah wa tacaala cirka iyo dhulkaba barakadooda u furayo walow ana ahla alqura aamanuu waاtaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala hadday rumayn lahaayeen dadka magaalooyinka degani iimaaniye haddii laga heli lahaa iyo alla kacabsi waxaan u furi lahaa baa ilaahay leeya barakada cirka iyo dhulka gaalada ilaahay wuxuu yidhi falamaa nasuu xada mima dukiruu bih markii ay ilaabeen wixii lagu waaniyey wax ka midoo ay ka tageen diintii fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay baa ilahay yidhi albaab kasta waan u furay albaabka qoladan waxaa la yidhi albaabka barakada le oo qura loo furaya laakiin kuwan waxa weeyaan albaab walba waa loo furaya iyadoo lasii itixaamayo mid dhaqaale iyo mid shar iyo mid dulmi iyo albaab kasta waan furayaa baa ilaahay leeyahy xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan faida hum mublisuun ilaahay ay kibraan baa rabbi yidhi waxaan siiyey ay ku kibraan dabeetana waxaan qabanayaa baa rabbi yidhi kadisaan ku qaban sawa iyagiyooba quustay iyaga wixii loo furaa waa abwaaba kullu shay baa ilaahay yidhi amaa dadka iimaan iyo alla kacabsi laga helo iyaga waxa loo furay abwaaba kullu shay maaha waxa sharkaa looma furayo ama tiknolojiyada iyo cilmiga dhibtoodu ku jirto lama siinayo waxa ilaahay siinayaa waa maxay waa barakaatin min alsamaa'i waalard cirka iyo dhulka wixii faa'iida iyo khayr ku jiraan wixii baraka leh ayaan u furayaabaa rabbi yidhi subxaana wa tacaala qur-aanka maanta aynu hayno rabbi wuxuu ku sheegayaa cizada iyo sharafta iyo mudnaanta walilaahi alciza walirasuulihi walilmu'miniin
alle iyo rasuulkii iyo kuwa mu'miniinta ah leh. munaafiqiintana ilaahay wuxuu ku tilmaamay macizo iyo sharafti baa dad kale ka raadcaynaysaan. idan mu'minku hadduu mu'min dhaba yahay waa casiiz. waxaa ilaahay qur-aanka ku tilmaamay colaadaha jira ee muslim iyo gaal laysu hayay iimaan dhabi jiro. wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. waxaa korka yaga saaran baa rabbi leeyahy subxaana wa tacaala inaan u gargaaro oo u hiiliyo kuwa mu'miniinta ah. innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati اddunya wayowma yaquumu lashhaad ya ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuhabbit aqdaamakum. ilaahay wuxuu leeyay haddii mu'min dhaba aad noqotaan waan idiin hiilinayaa. bale qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inuu rabbi ku difaaci doono. ina allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. ilaahay baa ka difaacaya dadka mu'miniinta ah. maanta dadka ducafada ee dunida ku nool, dowladaha waaweyn dowlad ka mid ah hadday tidhaahdo xilfi istraatiijiya baynu leenahay oo anaa nabadgelyadiina kor qaaday, dadku wuu farxayaa, waa boodboodaya. iminka maraykan, kenya uu yidhaahdo anaa qaaday xilfi istraatiiji aynu wada gelaynaayoo nabadgelyadiina anaa qaaday, waa la farxayaa. waxaa la leeyahy dowladdii dunida u xooga badnayd bayna difaacayso, cidina inaguma soo dheeraynayso. ka warran cidda ilaahay ballan qaaday inuu isagu difaaci doono, cidda ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday. man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, ilaahay tilmaamay. awliyadaydiiyo dadka anigay raacsan cidda dagaal la gasha, dagaal baan u iclaamiyey baa rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa iimaanku hadduu dhab noqdo inaan gaalada laysku itixaamayn oo aanay kaa gacan sarraynaynin. walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. ilaahay u yeeli maayo baa la yidhi kuwa gaaleed jid ay kuwa mu'miniinta ku gumaystaan. qur-aanku waxa uu tilmaamayaa haddii iimaan iyo camal saalixa laynaga helo, dunida tan taladeeda in gacanta laynoo gelinayo, layna makansiinayo, cabsida inugu jirtana ilaahay inaga saarayo oo nabadgelyo laynoogu bedelayo. wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi اlard kama اstakhlafa aladiina min qablihim وlayumakinana lahm diinahum اladi اrtaضىa lahm وlayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. ilaahay baa ballan qaaday. su-aasha isweydiinta le waxay tahay haddaba ballamadan haddaad arki weydo xaggee wax ka jiraan? meeshani waa equation, xaggaa aayada taallo, xaggaa kalena la rabo in uu yaallo wacdigii ilaahay. wuxuu ilaahay yaboohayna waa in la arkaa, dhulka lagu arkaa. haddii la arki waayo, ma yabooha ilaahay baan run ahayn? maya, waa dhab. see loo verify garayn karaa inuu dhab yahay? الtaariikhu shaahidun calaa dalik. bini aadamku noloshiisa taariikhda ayaa waa daliil. dunida tan nebi moxamed calayhi الsalaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyadoo laba dowladood oo waaweyni dunida ka tariyaan, persianis iyo romanis, byzantiyiintii, oo laba quwo oo xoog badan labaduba yiin, boqolaal kun oo ciidama haysta, dhul aad u tiro badan le ka taliya, oo duwal waaweyn oo jira ay yihiin, ayaa nebi moxamed laga soo saaray calayhi الsalaatu wasalaam saxaaro cidlaa oon dowladnimaba ka jirin, qabaa'il wada dega ah. maka iyo madiina waa meelo aan dowladiba ka jirin, sulto sare ma jirin, qabaa'il wada degoo qabiilba meel jooga bay ahayd. dadkii bannaankaasi deganaa, saxaaro deganaa, oo aan ahayn meel dhaqaalo leh, oo aan ahayn meel dowlad leh, resource la tilmaabo oo basharkaa aan waxba haysan mooyaane aanu oolin, ayaa nebi moxamed ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. nebiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam diintan buu u sheegay. way qaateen oo way aqbaleen muddo markay diidanaayeen.
kadibna way ku dhaqmeen less than 50 years konton sano wax ka yar ayay bini aadamku intuu deganaayo taariikhda bashariyada wakhtigaa macruufka ahayd kaga taliyeen ayay gaadheen from Spain ilaa iyo China inta u dhaxaysa dhulka intaa leeg waxa ka taliyay tiro dadoo yar oo iimaan laga helay oo aan dhaqaale wadan oo hub casriye wadan oo waxba wadan taariikhda bini aadamka waxay tilmaamaysaa dadku intuu mabda'an haystay 1000 sano ka badan inuu dunidan ka talinayay oo ay ahaayeen iyagu dunida dawladda koowaad oo aan cidi labaynaynin in every aspect hadday cilmi tahay way hogaaminayeen oo hadday dhaqaale tahay way hogaaminayeen oo hadday cadaalad iyo bini aadamnimo tahay way hogaaminayeen oo hadday diin tahay way hogaaminayeen wax kastoo bini aadam miqyaas looga dhigo wax kasta oo nolosha measurement ama value lagu qiimeeyo ah way ku hogaaminayeen waxaan leenahay waxa la xaqiijiyey waxyaabihii rabbi yaboohay muuminiintu markay dhacday ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo u gallad sheeganaya saxaabadiibu wuxuu leeyahy wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi takhaafuun an yatakhatafakum annaas waxaa xasuusataan baa rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala mar ahaydeen dad tiro yar oo mustadcaf ah minority group laga xoog badan yaho la dulaysta ahaydeen oo weliba takhaafuuna an yatakhatafakum annaas aa ka cabsanayseen dadku inuu idin kala boobaba dabeetana ilaahay muxuu leeyahy faaawaakum waayadakum binasrih warazaqakum min alطayibaat lacallakum tashkuruun ilaahay baa dabeetana subxaanahu wa tacaala idin hooyey oo idin ayido idin taageeray oo guushiisa idinku taageeray oo arsaaq fiican oo tayiba idin siiyey si aa ilaahay ugu mahad celisaan idan ayuha alikhwa waxaan leenahay taariikhdu waa shaahid taariikhdu waa wax sheegayo tilmaamaya wacdigan ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhaboobay markii ay muslimiintu wixii laga rabay iyaguna dhabeeyeen maantase waxaynu arkaynaa muslimiintu inay mustadcafiin yihiin iyagoo around 2 billion 2 bilyan oo qof iyagoo ku dhodhow oo dunida korkiisa saaran haddana inay yihiin dad liita oo laga xoog badan yahay oo aan bulshada dunida wasniba ku lahayn meel la isugu yimaado ay qiimo ku leeyihiin aanay ka muuqanin ducafaa ah ka bulsho ahaan marka la eego fardi marka dadka loo eego dad saalixiin oo badani waa ku jiraan ma lihin dad iimaankoodu dhammaystirmay kuma jiro waa ku jiraan dad badan oo saalixiini laakiin qofka saalixa ah aakhira qof laysu xisaabiyaa aakhira ilaahay wuxuu leeyahy furaadaa baa ku imanaysaan ninna cida lama socoto laakiin adduunka koox baa laydin xisaabinaya adduunka inta joogtaan waxaa la yidhi jamaacadiinnu haddaa xadkaa gaadhaanna abaal marka waa leediin haddaa gaadhi weydaanna ciqaabteedaa leediin nabigu calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu sheegay in qolo la halaagi doono markaasay gabadhii la joogtay saxaabiyadda ayd waxay tidhi ma waxaana la halaagayaa wa fiina saalixuun iyadoo dadka wanaagsan inugu jiraan oo dad wanaagsani joogaan nacam buu nebigu ku yidhi idaa kahura alkhabath inta xumi hadday badato haya waa laysku kiin halaagayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam uma tubcaثuuna calaa niyatikum qof walba gaarkiisaa loo soo saaraya aakhiro oo dadku isku awood maaha qof walba mas-uuliyadda intii kaga hagaagtun baa la weydiinaya adigu intaadii ma gudatay adigu miskiinkii suuqa iska mariya kii madaxweynaha iyo kii wasiirka ahaa iyo kii maalka haysta iyo kaan waxba haysanin dee isku ciqaab maaha isku xisaabna maaha ilaahay subxaanaه wa tacaala wuxuu leeyahay qur'aanka laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha nacaska iyo fariidka aakhirasku si loo imtixaami maayo waayo caqli iyo IQ kala badan baa la siiyey nin walba intii nimco la siiyaa la weydiin ninkii cilmi la siiyey cilmaa la weydiin kii maal la siiyey maal baa la weydiin kii xoog la siiyey xoog baa la weydiin kii aftahanimo iyo gabay la siiyey aftahanimaa la weydiin
kii leadershipnimo la siiyey leadershipkaagii maxaad ku qabataa la weydiin dadka ma khayr baad u hogaamisay mise shar baad u hogaamisay kii madax noqday madaxnimadaa la weydiin idan aakhiro dadku markuu yimaado waa qof iyo gaarkii ama adduunka waxa uu nebigu tilmaamaya bulshadu inay isku xidhan tahay ayuha alikhwa waxaan leenahay marka iimaanka aan eegno iimaankeenna tijaabinno nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay iimaanku wuxuu u gaboobaa sida maradu u gabowda buu nebigu yidhi marada haddaad xidhnaato marka dambe waa maxay waa gabowdaa ee iimaanka cusboonaysiiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaahay taacadiisa iyo cilmiga iyo aqoonta iyo muxaadaraadka iyo dikriga iyo diinta ku cusboonaadaa oo qofka iimaankiisa uu dib ugu soo noolaadaa iimaankeennu xadkuu gaadhsiisan yahay waxaa daliil u ah suluugga inaga muuqda dhaqanka inaga muuqda iimaanku maaha wax intuu qalbiga dego qaadha oo aan noloshaba waxba ku lahayn oo la kala garan waayo dadka ku mu'mina iyo ku gaal iyo ku munaafiqa dhaqankooda la kala garan waayo maaha qofku wuxuu rumaysan yahay baa dhaqankiisa kantaroola hadduu iimaanku dhab yahay ama si xadkii loo baahnaa uu gaadhsiisan yahay suluugaaga behaviorkaaga dhaqankaaga waa inuu ka muuqdaa walidaalika buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka xasanun saxiixe ku tilmaamayo imaamu tirmidi iyo abu daawuud ba warinayaan akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa buu nebigu tilmaamaya dadka waxaa iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay ka ugu akhlaaqda fiican leh akhlaaqda waa shay ballaadhan haddaad aragto ummad tuuganimo iyo been iyo xan iyo cay iyo maagis iyo dil iyo dhiig iyo ribo iyo wixii macsiba la sheegay ku jirta iimaankeedu intuu gaadhsiisan yahay marka ilan waa iimaan waxaan celiyaa qofka iimaankiisu xadku gaadhsiiyey nebi moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min qofka zinaysanaya ma zinaysto wakhtiga uu sinaysanayo isagoo mu'min oo kamaaluliimaan ku jira laakiin wuxuu zinaystaa xad iimaankiisu intuu daciifay uu xaaraanta ka celin kari waayey qur-aanku wuxuu inoo sheegaya dadku hadduu iimaankiisu xooggan yahay nebi yuusuf oo gabadhii boqorkuba qabay oo qurux badan say culammadu sheegaan albaabada u xidhatay oo keligii uu yey oo uu addoon yahay oo dadku meelahay reerahoodu degan yihiin waxay sidhaan waad ceeboobi iyo haddii lagu maqlo meel lagu ceeboobaba aanu joogin dhulkiisi iyo dadkiisiiba aanu la joogin oo uu keligii yahay oo ay weliba iyadu hunguraynayso ay leedahay hayhaat ay leedahay soo dhowow dabeetana uu leeyahay macaada allaahi innahu rabbii axsana mahwaaya waa iimaan macaada allah buu leeyahy innahu rabbii axsana mahwaaya iimaan baa u diiday inuu zinaysto isagoo gabadh qurux badan oo boqortooyada gurigiisii joogta oo albaabada xidhatay iyo daaqadahaba oo cidlo ka heshay oo weliba ka xoog badan uu addoonkeedii yahay iyo shaqaalaheedii uu yahay oo ka rabta ficilkan inuu sameeyo ayuu diidan yihin kan suuqa habla yar looga taaglayay markaa isaga iimaankiisu intuu gaadhsiisan yahay isagoo daba ordaya lacagta ku bixinaya gaadhiga watee ordaya yani waxa weeyaan iimaankaa daciifay oo xad gaadhay aanu zine kaa celin karin nebi maxamed wuxuu leeyay walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wahuwa mu'min tuugu wax ma xado wakhtiga uu xadaya isagoo mu'mina yani waxa weeyaan dacfun fi liimaan ma lihin iimaanku zero buu maraya laakiin dacfun fi liimaan beersant yar baa ku jira waayo iimaankiisi wuxuu ka celin kari waayey iimaanku waxa loo baahan yahay xaddulyaqiin inuu gaadho maalan haddii lagu yidhaahdo guriga kan gabadha dunida u qurux badan baa joogta waxaa lagu ogolaya inaad la tumato intaad doonto shardi quray ku xidhantahy wakhtigaad dhamaysato tumashadaada waa one way out dib loo soo noqon maayo albaaba xagga hore ka furan xaggaa dab baa ka shidan naartaad ku dhacaysaa un gal dabaqan sare intaad doonto tumo den hore u soco bini aadamka intee yeeli lahayd gurigaa dab dhinaciisa lagu shidoo la yidhaahdo galoo xagga kale ka baxa cidina ma yeesheen waayo indha ku garaadle iimaan dhabuu rumeeyey dabkaa in la gelayo haddii meesha la gala dee soxaga maaha qofka rumaysan aakhiro in naar la gelayo haddana wadaa
waxaynu leenahay dacfun fi liimaan baa jira, iimaankaa hoos u dhacay, iimaankaa tamartiisu yaraatay. saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy macaasidatan ribo leh ee khamri leh ee muubiqaadkii ah, shirki leh ee sixir leh ee cuquuqulwaalidayn leh, waalid la caasiyo leh, waxaasoo dhammi waa macaasida waaweyn. kabaa'irta inaad ku dhacdo ee tuugo leh inaad ku dhacdo haddana adoo iimaan le macnaheed waxa weeyaan dacfun fi liimaan baa jira. haddiiba ay caan noqoto ka warran, basharku markuu badan yahay qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan waxada ama waxsooydeer waa la helaa, laakiin haddaabay noqoto wax lagu faano ka warran. ninkii hebel dowladda u galayoo wallaahi sanadkii uu ku jiray reerka wax fiican buu u qabto, dee labadaa dabaq buu ka soo dhistay intii uu meesha joogay. dadkuba uu ku faraxsan yahay soo maaha, yacni ciddi le ninkani tuug buu noqdayoo intuu meesha yara tegay buu dadka soo xaday. gaal iyo muslimtoona in la xadaa ma bannaana, ama dowlad gaal ha noqoto ama dowlad muslim ha noqoto, qofka muslimka tuug maaha. dowladdaad u shaqaynaysaa mid kristan ha noqoto, mid beegana ha noqoto, mid muslima ha noqoto, marnaba adiga tuuga kuuma bannaana. waxa isweydiinta le markaa, haddii la ysugu faano ama dadkuba ay isku maamuusaan oo la yidhaahdo wararkaasi waa nin raga, berigii shaqada yar loo diray si fiican buu uga gacan qabsaday, inuu ninkani waxaday wax lala sii yaababa maaha, laakiin wax lala yaabo waxa isbedelay, xumihii baa samaysu bedelay. hadday faan noqoto ninkani markaa reer hebel la isdilayay, nin ragu hayo wallaahi 100 buu aakhira u diray oo lagu soo dhaweeyey ka warran, waa 100 qof oo muslim oo masaakiina buu aakhira u diray. ammaan ay noqoto, yani waxa weeyaan bulshada waxa isbedelay markaasi aragtideedii iyo qiimaynteedii, iimaankeedii baa isbedelay. dacfun fi liimaan ayaa jira. nabiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam amaba qur-aanka haddaynu eegno, maalan waxa ugu badan aynu samaynaa sow salaad maaha. salaaddu waa iimaan camaliya. salaaddu waa qofka bini aadamka oo aqbalay ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa inuu fuliyo. qofka bini aadamkaa meesha kuugu sarraysay aad ilaalisay subaxii wejigaaga ma jeclid subaxii isagoo xabajale ama uskaglaama in cidi ku aragto. soo fool dhaqataa, waad isa soo hagaajisaa, reer magaalkan dambana dee kariimiye waxbaa buu soo marsadaa, adigoo dhalaalayaad soo baxdaa. laakiin waxaad ogashay wejiga caynkaas iyo halka kabaa la dhigay inaad dhigto. sujuuddu waa maxay? sooma halkaad caggaa ku haysay inaad madaxa saartid. daadminis waxa weeyaan ilaahayo waa isu kaa dhiibay baad leedahay, ilaahu waxaan aqbalay wixii aad fartay inaan yeelo. ninka sidaa yeelay ee halkuu kabaha saarayay ama cagaha dhigayay, cagtiisa halkuu dhigayay, aqbalay inuu fooda dhigo, macnaha ka dambeeya waxa weeyaan ninkani wuxuu aqbalay totally inuu isdhiibo. waa total submission. qofkani waxa weeyaan wuxuu aqbalay inuu ilaahay subxaana wa tacaala servant u noqdo, cabdun min cabiid illaahi inuu soo baxo. haddaad macnaha fahamto oo aad sidaa u agarato oo salaada markaad tukanaysa aad leedahay ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, ilaahayow jidka toosan ugu hanuuni, jidkii nebiyadu mareenna mari. oo aad leedahay hayri almaqduubi calayhim wala daaliin, ilaahu jidka nasaare iyo yuhuudi martay hana marinin aad leedahay. oo haddana markaad dabadda u baxdo lagaa kari waayo jidka yuhuudiya nasaare aynu raacna ka warran. hadda iminka halkan markaad taagnayd maalin kasta 17 ragcadoodba waad akhridaa waajibka haddaanad sunnaba tukan. 17 ilaahay baad baryaysaa, foodaad dhulka ku haysaa, oo waxaad leedahay ilaahu jidkii nebiyadana ay mari, jidka gaaladu martayna hay marinin baad leedahay. albaabka masaajidka markaad ka baxdana jidkoodaad qaadaysaa. waxbaa qaldan markaas oo maaha, waxbaa qaldan. ama salaadan baan la fahmin, ama jidkan baa loo haystaaba dee jidkii muslimka inuu yahay. waxbaa qaldanu siba wax isweydaarsan yihin. walidaalika ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar baa ilahay yidhi. salaadu fuxshiga iyo munkarkay dadka ka reebtaa, xumaha iyo zinada iyo waxaan oo dhan bay reebtaa. waayo qofka salaada sida tan u fahmay ee fooda dhulka ku haya possible maaha marka uu baxo inuu haddana xagga kale ka weydaarto ariiqii. ama salaadaynan fahmin, salaadaan markaa salaadii ahayn, salaada khalal uu ku jiraa, salaadaan sidii fiicnaydee la rabay loo wadin. maala nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa soomku
وجنة بالليل جنة وقاشان صونك وواحد قفك مسلم كا وحكي عليه وحلو لي هذا صومنته حتى لو قلت دقالمه مركا كلا عادي جا هدي لو قلت دقالمه جزاء سيئات مثلها ويا لكن هدي لو قلت دقالمه صومنته وحلو لي واحد ترى إني صائم هذا قالمين training نفط السي كورنا هذا صومنته هذيك بدت كلا جا تاجوايو وأنا صومنته هاي كان دقالمه يدت كديله ورر كوضع عين كان وادي جاي ده معناه ده وحويان صونتين فاهمين رب سبحانه وتعالى وحينات المامية زكو قرانكو زكو المامية زكدا waxa la yidhaahdaa laga qaado waayo tathir bay sameynaysaa qofka bukhliga xaasidnimada adayga qalafsa waxaan oo dhan bay ka tahiraysaa baa la leeyahay hadaad bixin weydo maxay isbedelayo laga fujin waayo hantida yani su'aasha meesha taala waxa weeyaan islaamka waxa quraanku uu sheegay waa xaqiiqo dhab ah rabbu samaawaat baana soo dejiyay al-alim al-khabir noloshoo dhan gun og waxa ku cuntama yaqaaniyo waxaan ku cuntamin ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir ilaah ku gun og ba ku soo dejiyay inuu kitaabkani ku hago waxaanu ku ballan qaaday marka aad raacdo inaad waxan hesho cidii raacday way heshay عزيز شرف لنا وين نغط تدوني ذا كتالية ومضح كا تاريخ ده وحي قرطان تصالك عسيو إنجليز كا وحا كتالين جرينين لايدا تشورش الثاني تشورش كاللابات تشورش the second تشورش the second أفر ودنا يوروبو كتالين جري بغرطوية دا رير يوروكو يجا يسقور سنجري مركا ويل بالغا يابا دحلتوية إنو هلو أفر دولة دود بغرطوية دود wuxuu ka talinayay ingiriiska wuxuu ka talinayay norway wuxuu ka talinayay sweden wuxuu ka afar wadan buu boqor u ahaa dabeetana hisham الثالث boqorkii la oran jiray muslimiinta oo aan waliba khilaafadii weyneyd ee dawladnimada islaamiga ahayn waa umawiyiinta intii yarayda ka hadhay ee andalusiya inta goosatay ayuu waraaq u soo qoray waraaqda wuxuu codsanayaa waxaan soo dirayaa buu yiri koox ay hogaaminayso inaan adeer ruba oo hoo walaalkay dhalay waxaan rabaa buu leeyay beledka iyaga afartiisa dacalba jahli aqoon daraan haysa idinkuna cilmi ka dheregteen waxaan ku soo dirayaa buu leeyay inaad groupkaasi inantan adeerka oo ahay hogaaminayso scholarship inaad siiso oo ingiriiska scholarship bariyaya وكبر عالم الإسلامي ما تقنا وراغ ده وحكو صحيحي من خادمكم المطيع تشورش الثاني إلى خليفة المسلمين هشام الثالث وحكو قري your obedient servant George the second وحانا يكو سعطا محي from that man بيكتمي George كي لباد ee adoonkaagii ku yeelayay ahaa ayaa soo qoray waraaqda waxaanay ku socotaa khaliifada muslimiinta u talisa maxaa ciidadan kan siiyay kana dulinimada siiyay kuwan islaam bay dhabaynayeen muslimiintu markay ka tageen wixii rabbi siiyay iyo iimaankii la rabay inay tabaqaan iyo diintay rabeen inay qaataan ducafay noqdeen wax walba inaga barina maanta qaxoontigeennii baa meel la dhiga lalaayay everything علمي iyo science iyo dawladnimo waxa maaha bariiskeenu barina wax kastaba bale waxaynu aragnaa حتى inferiority complex ka inagu dhacay yani uqda nafsiya uqad nafsiya inagu dhaco ah ninka caadiin wax walba isagu ma ninkan cirka gaadhay dayaxa u diray baan dhulka socon garanayn weeyaan waxaynu qaadanay wax walba inaynu ku liidano haddaynu rabno inaynu dib u noolaano isbedel inaynu samayno bini aadamku switch buu leeyahay haddii la shido wax walba qabta bini aadamka switchkan iimaaniga haddii la shido oo sidii la rabay u shidmo
wax kasta isagaa samaysan kara, isagaa wax baran kara, isagaa wax maamulan kara, isagaa horu socon kara. laakiin caalam alislaami waxaynu leenahay dacfun fi liimaan baa ka jira. ummaddu gaalo maaha, idinma lihi. waa gaalo dadka muslimiinta, idinma lihi. waa muslimiin, laakiin waa muslimiin uu ku dhacay maxay? dacfi iimaaniyi. waa muslimiin iimaankoodii naaqusay. waa muslimiin ay noqon kari weyday wixii ay rumaysnaayeen xadkii loo baahanaa inuu iimaanku gaadho uu gaadhi kari waayey. walidaalika ayuha alikhwa, darsigan ugama dan lihi inaan ku wiirsado dadka muslimiinta ee maanta dunida ku nool, ama taariikh tagtay iyo faankeed inaan idin sheego. sidan baa la ahaan jiray, sidan baa la ahaan jiray. soomaalida maahmaahaheeda maxaa ka mid ah? aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameer labaa dhaanta bay idhahdaan soomaalidu. yacni muslimiintaa sidaan ahaan jiray waxba tari mayso. laakiin waxa aan taariikhda u tilmaamaya waxa weeyaan obama maxay ka sheegayeen ninkii madoobaha ee governorka ah, yes we can do ayuu ka dhigtay hal hays. waxaan leenahay yes we can do. waa waxaan samayn karno, waa waxay muslimku sameeyeen. bini aadam caadiyo inala midi, bale waxaan odhan karaa saxaabada cahdigoodii haddaad eegto waxaa ka xoolo badnaa dadkan iminka aynu idhaahno waa qaxoontiye xeryaa ku ururino, intay haysteen may haysan. taarikhday soo mareen wakhti ka mida, maalan nebi maxamed baa goor duhura gurigiisii ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. isagoo dabadda maraya ayuu abibakar isku soo baxeen. abibakar baa yidhi ilaahay rasuulkiisii, abubakar buu nebigu ku yidhi maxaa wakhtigan gurigaa kaa soo saaray? ilaahay rasuulkiisii ow gaaja iga soo saartay buu yidhi. nebi maxamedna wuxuu yidhi anna gaaja iga soo saartay gurigii. waa nebigii ilaahay soo dirtay iyo muslimiinta ninkii ugu iimaan fiicnaaye abibakar ahaa. iyagoo socdaa cumar ku soo baxay. cumar bay yidhahdeen war wakhtigan maxaa gurigaagii kaa soo saaray? wallahi gaaja iga soo saartay buu yidhi gurigii. ka warra ummadda saddexdii nin ee ugu sarreeyey gaaja isu keentay iyagoo dabadda maraya. markii dambe saxaabi neef yar uu qalow cunno siiyey. yacni nebi maxamed dunidan wuxuu yimi isagoo aan dhaqaalo wadan. ilaahay ma odhan qasnadahan ku siinaya, qasnadaha qaado dadka lacag ku sheeg. waxa laga yaaba dadku inay yidhahdaan dee maxaynu samaynaa dhaqaalaha, haddaynu dhaqaalo haysanno waxbaynu war bini aadamkaa dhaqaalaha. dhaqaalaha iyo xoogga iyo caqliga iyo sayniska iyo waxa la sheegaya waa human being la bedelay weeyaan. ma aha wax cirka ka soo degay. cidna roob dhaqaali samada ugama soo degin. waa human being. taarikhda bini aadamka markaad dib u eegtana waddan waliba marbuu faqri ahaa, baahnaa, sida tan aha, dagaalamayay, dhib soo maray. laakiin waddan walba cid ka midunba isbeddelka ku samaysay. caalamalislaami wuxuu u baahan yahay inuu isbeddel ka dhaco. siiba waxaynu leenahay ummaddeenna soomaaliyeed waxaynu u baahnay in isbeddel dhaco. isbeddelku laakiin aan isdillo iyo aan isjuubno maaha. isbeddelkaan rabo inuu dhaco waxa weeyaan adigu maxaad islaamka u tartay? individually qof waliba hadduu waxan fahmo wax qabto, bulsho weyntuna way fahmaysaa, waxbay qabanaysaa. dadka inta badani waxaa laga yaabaa inay madaxda canaantaan. madax xun baynu leenahay, kan xun baynu leenahay. madaxdu samada kama imanin. waa afraad inaga mid ah. waayo waynu shiraa uno waa doorannaa. kii horunbaabu ka sii daraa. huftayo hufmi waaye maxaad kala haadin baa hatraawi laga sheegayay. haddaad waddo uno mar kastaba mid ka daran kii hore uu ka soo baxayo, dee waxaanaad hufaysaan qiimo marka hore lahayn. waxaynu u baahanay inaynu bulshadan bedello, inaynu dadkan bedello. dadka bedelkiisuna waa idinka. dadkaynu u baahanay inay iimaankoodu kobco oo noloshoodu isbedesho oo akhlaaqdoodu isbedesho oo dhaqankoodu isbedelo oo dad street forward u socda aynu noqonno. waa bulsho weynta muslimka ah, waa afraaddeeda tan. hadday dadkan isbedelaan cid waloo kaleba waa bedeli karnaa. markaa madaxna waa la bedeli karaa, culamada leediin waa murmaysaana waa la bedeli karaa, salaadiinta la sheegaya waa la bedeli karaa. laakiin waa inuu unugu jiraa. dadku waa inuu caqliyadiisu isbedeshaa. iimaanku waa inuu gaadha xadkaynu u baahnayn. iimaanku waa inuu gaadha. nebi maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam aliimaanu bidca wa situuna shucba aw bidca wa sabcuuna shucba. iimaanku waa 230, 260 ama 270 gobol buu u qaybsamaa. wuxuu nabigu yidhi laa ilaaha ila allah baa ugu sarraysa, dee kelimatu tawxiid oo iyada haddii la waayo daan waxbaba ka dambayn. waxa u hoosaysa buu nabigu yidhi imaadat ladaa can ariiq,
jidka oo laga duwo uskaga iyo waxa xun ka waran dadka intay uskaga guryaha ka soo saaraan jidka ku quba yani waxaynu fahmi kari weynaa adcafu liimaan kii ugu hooseeyaynu garan kari weyne tii la yidhi iimaanka waa ugu hoosaysaa waxay ahayd in waddooyinkeenu nadiif ahaado haddii waddooyinkeenu cagsigeeda ahaato macnaheedu waxa weeye adcafu liimaan walxayaau min aliimaan buu nebigu yihi xishoodkuna iimaankuu ka mid yahay haddii ummaddu xishoon weyda ka waran qof waliba wax dhaco wax boobo wax khiyaamayo yani calaamaadkii nifaaqa haddii laynagu arko ka waran nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya munaafiqu waa qof uurkana ka gaala dushana ka muslima waxaa laga yaaba inu salaada kula tukado oo ilahay baa qur-aan ku sheegay waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila ilahay baa qur-aan ku sheegay inay wax ka tukanayaan laakiin salaadaan macno badan samaynayn bay tukanayaan munaafiqa adigu garan kari mayso qalbigiisa waxa ku jira laakiin waxaa layna siiyey astaamo ficilkiisa haddaynu ku aragno loo istidlaalo waxaa ka mida buu nebigu yidhi haddii la aamino waxbuu khiyaameeyaa ammaanadu xoola ha noqoto sir ha noqoto sulto ha noqoto maamul ha noqoto waxay doonaysa ha noqoto haddii ammaano loo dhiibo wuu khiyaameeyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hadduu warramona been buu sheegaa buu nebigu leeyahy hadduu ballan qaado wuu beeniyaa wuu buriyaa hadduu murmo muranku wuxuu la gaadhaa diinka baxyo meel daran buu ula kacaa yani calaamaadkaasi hadday bataan macnaheedu waxa weeyaan halkii calaamaadka iimaanku inugu badan lahaaba waxa inugu batay maxay cagsigeedii oo calaamaadkii nifaaqa ayuha alikhwa casharkan ama deriskani markaa wuxuu ku kooban yahay laba qodobo qura inaynu isla fahamno ilaahay ballankiisa iyo wuxuu inoo yaboohay ma aha war wadaad waxaan idin akhriya waa qur'aan aayado qur'aan ah oo daahiro qof waloo caami fahmi karo ma aha aayado culamo loo doonayo fasirkeeda ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat qof u baahan in loo fasiraa ma jiro ilaahay wuxuu ballan qaaday aayaadkaasi natiijadaasi inay ka dhalanayso inay natiijadaasi ka dhalanaysana taariikhdaa buruuf garaysa baynu leenahay uma baahna war badan oo aynu ka hadalno taariikhdii bini aadamku soo maray ayaa daliilo oo tilmaamaysa taariikhdii saxaabada iyo dadkii muslimiinta ahaa darafka kale waxaynu leenahay inagii iimaan baynu sheeganaynaa wixiina ma hayno iimaankiina waynu sheeganaynaa dee maynan gaaloobin wixiina ma hayno waxaan leenahay ka majmuuca baan iimaankeenu gaadhsiisnayn halkii loo baahnaa afraad saalix oo badani dadka waa ku jirta dad ilaahay ka baqaya dad ilaahay ka cabsanaya oo badani mujtamaca waa ka mid laakiin marka ka bulsho ahaan laynoo qaybeeyo ummad ahaan laynoo qiimeeyo ayaynan gaadhin iimaanku halkii wax ka goynayay adduunka aakhire nin walba tiisaa lagu soo saari nin walba wixii uu camal samaystaa lagu soo bixin amaa adduunka waa waxaynu wada samaysanno waayo dowladnimada iyo magaca iyo waxaanaynu raadinayna waxaynaga wada dhexeeya maaha wax qof qudha helayo waxaasina wuxuu ku xidhan yahay iimaankeenna saynuu xoojinno ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanah wa tacaala kuwii ariiqa xaqa fahma ee garta ee raaca inuu inaga yeelo sala allahuma cala nabiyi muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin